gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga mucaarad wadani cabdiqaadir jade ayaa waxa uu ka hadlay cadhiga muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacayay somaliland taasi oo lagu xidhaayay dad aragtiyadooda ka dhiibtay abraha bulshada iyo weliba warbaahinta haddaba cabdiqaadir jirto arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi muusayna reera u didinay muuse taladii uu soo ururiyey isagaa isku koobay reer aliyaal reer maanta u matalaa uu inaga xigaa ma jiro qoladiina qurbo waxaan ka waan idinkaanu bahalkan baasaya gashaan beelaha aflagaadadooda afka ka dhowra muuse maanta beelo u suntani oo meel u yaallaa ma jirto waa sida loo shaqaysto waan ku raacsanaa amiirka war baryada barta ninka madaxweyne doonaya waa nin qarafaysanaya qarafaysiga inaan ka cabshoonin yalqaadkii ha laga soo dego oo hunnada ha la barto taasi waa iga taa waxa weeye maanta meel xun bay maraysaa dalqaalinimada dee waa sheegteen waxaan usaa dowladdii cabdiraxmaan durola u naxariistee rag muuse ku xidhani waa sheeko dhacday intay calankii la soo degeen oo calankeennii hore aan la bedelin intii markii kibraca lagu qaatay ayaa dariiqa lagu gubay cid ka daba tubtootariyaa soo diray dee ma jirto lagama baqanayn laakiinse dadka somaliland baa loo arkaya waqtigaa inaan cidna la dabagelin cidna la soo xidhin maantana waxaan u maraynaa hebel baa yaa hadal yidhi ha la xidho muuse ha ogaado haddii cid hadal lagu xidhayo maalin horena waan idhi xabsigaba kama u baxeen laakiinse isagana lagama baqayn reerkiisana lagama baqayn ee waxay ahayd uun war curdin baynu naheeyaynaan muran bilaabin waa ayaan daro maanta inu isagii hadal cid uu ku xidho o dee taarikhdaadu dib u raaca waxaad odhan jirtay dee waxaa maanta aad dadka ku xidhayso xadhiguna waxba taro waxaanu leenahay xadhiggaa ramax la xidhay waa xadhig dulmiya nin odayo golaha wakiilada guddoomiyahooda ayaa wax ka tirtay wuu dacweeyey dacwadiibuu ka noqday in dabadda loo soo daayah isagoo suuqa jooga ciddii kalea dacweynaysa laakiinse ninkii oo maxkamadii uu ka noqday ninkii dacwadda u haystay idinkuba dee u aragtay blaceka ar you pressing charges baa loo odhanaya haddaan had leedaan im not pressing any charges halkaasuu ka baxaya ha laga daba tago laakiinse ihay bay ahayd ihay ayay ahayd taana waxaan u arkanaa dulmi iyo dembi in xoreyadiisa loo soo celiyo ayaanu ku dhawaaqaynaa xamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa